aad wariya tahay warbaahinta waxaa la yidhi haddii aad wariya tahay warbaahinta waxaa la yidhi waa waran labaable warkaad sheegaysa huwi waxaanu wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbood naga dhegeysanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka kulanka wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho barnaamijka kulanka wariyaha dhegeystayaal toddobaadkan mawduuca aynu kaga hadli doono waxa uu noqon doonaa dhowaan waxaa wararka warbaahinta ugu waaweynaa oo caalamka oo dhan laga hadalhayay wariyihii u dhashay dalka sacuudi carabiya ee lagu dilay dalka turkiga kaasi oo lagu magacaabo jamaal kashoqi waxaana jira in warbaahintu ay si weyn u hadalhaysay haddaba warbaahinta soomaalidu sidee ayay uga qayb qaateen baahinta wararkaasi oo ahaa kuwii ugu badnaa ee toddobaadkan laga hadlay barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona cabdiqani cabdullaahi ibraahim oo ka tirsan idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho waxaa kaloo igala qaybgeli salmaan jamaal siciid oo isagu jooga turkiga magaalada istanbul kana tirsan t v ga universal waxaanan ku jeexjeexi doonaa wariyahaasi iyo qaabkii looga hadlay barnaamijka anigoo cidida idiin soo saaray idinlana socodsiinaya ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna kulanka wariyaha waa hagaag dhegeystayaal barnaamijka ayaynu gudagelaynaa waxaana mawduuciisa sidaan horebeed kugu sheegay uu yahay wariyihii la dilay ee dalka sacuudiga sidee warbaahintu uga qayb qaadatay sidoo kalena salmaan ayaan wax ka weydiin doonaa sida gudaha turkiga warbaahinta ay uga hadlayeen dilka wariyahaasi oo la dilay 2 October sacuudiguna markii dambe ay qirteen in iyagu ay dileen laakiin siyaabo kala duwan warbaahinta caalamka oo maraykanka ugu weynta iyo turkigu ay ka hadleen salmaan ku soo dhawo barnaamijka kulanka wariyaha idaacadda marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida warbaahinta turkiga ay uga hadashay wariyahaasi la dilay iyo sidoo kale dowladda dalka turkigu wararkii ugu dambeeyey ee ay ka soo saartay. Waa mahadsan tahay ciidiid adiga iyo weliba dhammaan howlwadeenada kala gedisan idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho. Runtii arrintan ku saabsan wariyaha Jamaal Khashoqji markii uu soo baxay dilkiisa warbaahinta waddanka Turkiga ha noqoto jaraa'idada iyo weliba idaacadaha iyo TV-yada intaba si weyn ayay runtii u hadalhayeen ayadoona markii dambana ay soo bandhigayeenba muuqaalo kala gedisan oo ku saabsan wariyahaasi sida arxandarada loogu dilay qunsuliyadda waddankiisa uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee Turkiga. Warbaahintu mawduuca ama qodobada wararkoodii beejashka ugu horeeya ama qodobada ugu horeeya ayay soo dhigayeen iyagoona runtii ka faaloonayay qaabka wariyahaasi loo dilay. Marka hore waxay diiradda saarayeen ama halku dhig ama waxay isticmaalayeen qodoba xaguu ku dambeeya Jamaal, balse mararkii maalmihii dambe ama isbuucii ku xigay ama isbuucii ugu horeeyayba kiisi xigay ayaa waxa ay bilaabeen inay dib dabagal xoogan ay sameeyaan. Wariyaashu waxaa loo ogolaaday inay markaasi ay tagaan ama ay booqdaan airportada iyo qunsuliyadda horteeda naftirkeeda in ay wariyaasha ay isugu tageen oo ugu horey kuwa Turkiga iyo kuwo kaloo kala gedisan oo dunida ka yimidba. Awood waxaa loo siiyey inay tegi karaan airportka ay CCTV-da ama kaamerooyinka markaasi ay dalban karaan in videoyada markaasi la siiyo. Waxaana aad u kaalmeeyey ama saacidayay booliska waddankan Turkiga. Runtii waxaan dhihi karnaa marka warbaahinada Turkiga door weyn ayay ku lahayd in arintan ay soo shaacbaxdo. Waxaana sidoo kale xusid mudan marka gabadha Jamaal uu gacalisidiisa hayd ku meersaneyd Khadija marka ay 2 saac gudaha joogtay ku dhawaad oo ay booliska la hadashay informationkaasi ama warbixinta ugu horeysaba waxaa helay jaraa'id lagu magacaabo Yeni Jifak la yiraahdo oo ku yaal ama basekiisu yahay magaalada Istanbul oo arintan markii dambe soo shaac saaray kadibna ay adduunka dhan warbaahinta kala gedisan ay ku faaftay. Taasi waxay suuragelisay in warbaahinada caalamka sida Jazeera, CNN, Reuters iyo weliba kuwa kale badan inay base ay ka dhigtaan
xarun ay ka dhigtaan konsuliyadda Suudiga ay ku leedahay Istanbul horteeda inay markuu kiiskan soo bilaawdo ilaa haantan aan kula hadlayo inay halkaas gaambirooyin ay ugu xiray yihiin ee Istanbul ku jira halkaas ay jiifaan oo ay wax safa konsuliyadda galay ka soo baxay sida baaritaanka ay u socdaan ay wadaan marka waxaan dhigi karnaa kiiskaasi warbaahinta Turkiga door weyn ayuu ku lahayd inay runtii soo shaacdo waayahay waa kugu soo laaban doonaa Salman waa kugu soo laaban doonaa Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa isaguna een studio ay gula soo gaana Cabdiqani een idaacada kulmiye magaalada Muqdisho sida ay u ka fargareysay warkaasi ku saabsan wariyahaas een Saudiga ah ee la dilay Ciidid adiga iyo Salmaan baa idin salaamaya een runtii marka la yiraahdo KNN Muqdisho een waxaan kala midnahay suguud warbaahinta caalamka ayaan kala midnahay baahinta wararka een ku saabsan een wariyihii la waayay kadibna la xaqiijiyay in la dilay ee Saudiga u dhashay Jamal Khashoggi ee qunsuliyadda Saudiga ku leeyahay Turkiga in lagu dhex dilay een wararkii horeeyay sida Saciid uu sheegayba een herbeher ayay ahayd baahinta wararka ku saabsan Jamal Khashoggi iyo dilkiisaba een markii sida Jamal uu sheegay wargeyska ku yaala Turkiga u baahiyay in wariyaha la weysan yahay een ayaa aan ka midnahay warbaahinta uu horeeyay ee qaadatay in wariye lagu laayahay safaar qunsuliyadda Saudiga uu ku leeyahay Turkiga lana yiraahdo Jamal Khashoggi uu yahay qoraa Jamal Khashoggi marka si loo fiiriyo ciidiyadu waliba warbaahinta waxaan ka midnahayna ka yeenan ahaan baahisay waxa uu yahay shakhsi ahaan Jamal Khashoggi taariikhdiisa inuu ahaa wariye u dhashay Saudiga muddooyinka u dambeeyayna wax ku qoray wargeyska leeyahay Washington Post Mareykanka laga leeyahay waxa uu siyaasad ahaan ama qoraaladiisa inta badan muddooyinka u dambeeyay ku dhaliilay talada ama madaxda haatan talada haysa ee Saudiga dhaxal sugah sida hadda dhaxal sugah oo kale qoraalo laga qoray warbaahinta ay qoreen waxay sheegayeen in Jamal Khashoggi uu runtii markii hore ahaa qof la dhacsan sida ay ku socoto siyaasada Saudiga balse muddooyinka u dambeeyay uu dhaliilsanaa waxyaabaha ugu yaa ku badnaa ee anaga aan warbixinada iyo barnaamijyada idaacadda ku baxay aan ku qaadanay waxa kamid ahaa warbixin dheer oo qoray Jamal Khashoggi maalmo ka hor inta aan la dilin isaga warbixintaasi lama daabicin wargeyska Washington Post markii la waayay wariyaha kadibna la xaqiijiyay in la dilay ayaa ogaadeen in Jamal Khashoggi uusan soo laabanaynin ayaa ay daabaceen ka hor waxa la sugeeyay in dib ugu laabto Mareykanka difaftiraha qaybta aragtida warbixinada caalamka ku aadan ayaa isla sugeeyeen warbixintaasi ciidiyadu waxa ay ama Jamal Khashoggi uga hadlay dhibaatada ay qabaan wariyasha ay uga hadlay waxa uu yiraahday saxafiyiinta ku nool wadamada carabta waxa ay yihiin kubo aan runtii haysan xurriyadul qawl ama xurriyadda hadalka ma haystaan taasi oo dhibaato ku ah horumarka bulshada sida warbixintiisu ku sheegay haddana isagna waxa uu ku maqan yahay ama loo dilay waxay tahay xurriyadda hadalka ee carabta qayb ka mid ah waxaan baahineynay si joogto ah xalay ay u dambeysay wararka ku aadan Jamal Khashoggi oo aan sheegaynay in Saudiga markale ay sheegeen in dilkii loo geystay Jamal Khashoggi waa mid si qorsheysan ugu horeyn Saudiga waa uu in karay waxa uu sheegay in Jamal Khashoggi ay raadinayaan kadib waa ay hadleen waxay yiraahdeen waa la dilay waxay yiraahdeen waxa uu ku dhintay waxa uu ku geeriyooday dagaal dhexmara isaga iyo dadka ay qunsada ku sugnaa haddana waa ay hadleen waxay yiraahdeen waa la dilay haddana markii uu dambeeyay shalay soo baxay waxa uu ahaa in dilkiisa waa mid si qorsheysan waxyaabaha aan baahanayn waxa kamid ahaa qodobadii la wada sugayay Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiga oo kaga hadlay baarlamaanka Turkiga oo ka hor hadlay dilkii loo geystay Jamal Khashoggi oo uu ku cadeeyay inay tahay mid si qorsheysneed maalmo socotay dilkiisa loona geystay bareer si bareer ah su'aalaha dowladda Saudiga uu weydiiyay la hadlay aanu helin waxa kamid ah sidee ayay 15 qof ee sirdoonka Saudiga ka tirsan ku yimaadeen Turkiga si qorsheysan kuna tageen qunsuliyadda dilkana way qayb qaateen waa su'aal ayaa ila hadda waxay hortaageen dowladda Saudiga marka sababta midkiisa loo waayay marka wararka ku saabsan Jamal Khashoggi baahintiisa ka yeenan tan iyo 2 Oktoobar ahayd markii la waayay ila hadda waa mid si saaba wayahay wad mahadsanta kugu soo laaban doona Cabdiqani Salmaan ayaan u gudbayaa Salmaan dalka Turkiga ayaad ku sugan tahay wariye ayaa tahay wararka si fiican ayaad ula socotay dawladda dalka Turkiga iyo shacabka dalka Turkiga aragtidooda ku aadan dilkaas gudaha dalkooda lagu geystay wariyahaas dalka Saudiga muxuu yahay hadda dawladda ku hormarto een dawladda ay runtii aad ayay u xumaatay falkan ka dhacay gudaha qunsuliyadda ee Saudiga ay ku leeyihiin Istanbul siyaabo kala gidisan ayay uga hadleen
waxaan sidoo kale xusid mudan in arimaha la yaab kale ay tahay in dal kishiye ciidamadiisa ma ragga meesha yimid badankooda ciidama ay ahaayeen oo suldoonka Saudiiga ka tirsanaayeen inay yimaadaan gudaha Saudiiga gudaha Turkiga isla markaana fal noocan oo kale ay geystaan markaad fiiriso madaxda ugu sareysa waddanka Turkiga madaxweynaha iyo waliba golaha wasiirada gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo shalay galkii dambe xitaa wasiirka arrimaha dibadda oo shir jiraa inta qabto arrinta uu kaga hadlay runtii aad ayaa looga xumaaday waxana la filayay in xiriirka labada dal uu meel xun u gaaro balse waxa muuqanaysa in Turkiga siyaasad ay ciyaarayso haatan oo ku saabsan in xiriirka uusan halaabin isla markaana arrintan sida ugu haboon baaritaan looga sameeyo si dowladda Saudiiga ay iskeeda wax walba ay u sheegato iyadoo aan Turkiga waysan tilaabo qaadan waxaad muuqataa sidoo hadda saaxiibkii uu sheegay Saudiigu markii ugu horeysay falkan uu dhacay way diidan ay oo waxa yiraahdeen qosolada gudahaada waxba lagu madelin falkan ma uusan ka dhicin waati Maxamed Cuteybi oo qosolka ahaa oo wariye ka tirsan Reuters oo gudaha uu geliyay oo tusiyay safaaradda qosolada dhexdeeda meel walba inaysan wax keenay video laga duubay laakiin markuu Masruu Cuteybi uu ka tagay aan Istanbul ka tagay oo Saudiiga Maryad uu tagay kadib soo dowladda Turkiga oo baaritaan xoogan ay sameysay ayaa Saudiigu waxay sheegeen in dilkaasi uu si yaani afgarwa oo qosolji iyo waliba ragaasi ay uu ka dhacay qaabkaas loo dilay oo kadibna waxaana soo baxdana inay qiratay haatan wuxuu soo baxay in waxaasi ay ku dhaceen si kamaysan ay ku dhaceen marka guud ahaanba markaad fiiriso Turkiga jiraa'idada shacabka ay afsanayaan madaxda kulli wala hadalaya arintan laakiin waxaa laga warsugayaa go'aanka ugu dambeeya sida kal horena la sheegay xeerariyaha guud ee qaranka waddanka Turkiga oo arintan faraha kula jiro oo asagoo kaashanaya laamaha amaanka iyo suurtoonka waddankan si arintan looga gulgaaro weli baaritaanka waa uu socdaa waxaa jirtay in meelo fara badan baaritaan lagu hayo dowladdu wararkii ugu dambeeyay haatan saakay waxaa la sheegayaa in ay dalbadeen ciidamada Turkiga gaar ahaan Turkidu ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo ceel ku yaala qunsuliyadda ama guriga qunsulka gud dhexdiisa ku yaala dalba laakiin Saudiigu waa ay diideen shalayna galinkii dambe ilaa iyo magribkii xalay waxa baaritaan lagu sameeyay bulaacadaha saxarada qaada ama wasaqda qaada qunsuliyadda agaarkeedo dhan marka weli wala hadalay laakiin shacabka markaad fiiriso waxay ku sheegeen dilka inuu ahaa dil arxan daraa dowladda Turkigana ay arrintan ay ka keento jawaab rasmi ah ay ka keento balse weli waxaa muuqata in shacabka qaarkood isweydiinayaan in Turkiga weli ay cadeymo waaweyn ay hayaan cadeymo waaweyn oo codad ay ka mid yihiin muuqaal ay ka mid yihiin balse weli ay hayso aysan soo bandhigin taasina waxa ku cadeynaysa gabadha Sirdoonka ama CIA ee Mareykanka qaabilsan oo timid Ankara timid oo madaxa Turkiga ay la kulantay la dhageysiyay codad fara badan la dhageysiyay kadib ay dib ugu laabatay sidoo kale waxa arrinta la yaab kale waxay tahay in xisbiyada mucaaradka waddankan Turkiga ay runtii ay yiraahdeen Turkiga arrintan weli sida la rabay ma uusan kaga hadlin arrinta ayadoo ku saabsan khudbadii madaxweyne Erdogan oo maalin ka hor ka jeediyay golaha baarlamaanka waddankan oo uu sheegay ama axsaabtu ay sheegeen in khudbadu ama hadalkii ama wixii laga filayay madaxweyne Erdogan aysan ka hadlin marka arrintan waa arrin aad looga hadlayo guud ahaan waayay Salman wariyaha la dilay waxa la yiraahdaa asalkiisa dambe Turkiga ayuu ka soo jeeday gabar Turkiga ayuu rabay inuu meherado oo warqadii meherka ayuu u galay qunsuliyadda arintaas Turkidu sidee ayay u arkaan midada kale gabadhii xaggee ayay ku dambeysay mise ka hadashaa arintan gabadhu amaankeeda iyo waliba arrimahan oo dhan waxa la wareegay Turkiga looma ogolaan inay warbaahintu ay la hadasho inta baaritaanka uu soo gabagabeeyo naftirkeeda su'aalo la weydiinaya waxay ka mid tahay shakhsiyaad safaaradda qunsuliyadda ka shaqeynayay oo su'aalo la weydiinaya ay ka mid tahay gabadha naftirkeeda arrinta kale ku saabsan ninkan asal ahaan inuu ka soo jeedo Turkiga waxa hadalkaasi markii ugu horeysay bafaafiyay saraakiil Saudi Arabia uu dhalatay laakiin Turkidu weli ma aysan ka hadlin in ninkan asalkiisa Turki uu yahay Turkigu ka soo jeedo ma aysan ka hadlin laakiin waxay cadeeyeen in ninkan uu madiina ku dhashay
halkaas uu ku soo barbaaray laakiin shakhsiyadiisa iyo faamilkiisa ay asal ahaan halka uu ka yimid turkidu jaraa'idadooda iyo shacabkooda iyo dawladda turkiga weli ma aysan ka hadlin laakiin waayahay uu ka soo shaac baxay dawladda Saudi waxayna rabeen ba arinta inay boor ay ku qariyaan waxyaalaha Saudiyaanku ay ka hadleen ama wakaaladda wararka dalka Saudi Arabia ay ka hadashay waxa kamid ah in ninkan muqaalkiisa ama midibkiisa inuusan ahayn maqaab muqaal dadka ama Saudiyaanka uu yahay muqaalkan uu yahay muqaal cadaan sida Turkido kale marka dilki marka bilowgiisi ayaa Turkidu markay yiraahdo arinta baritaan ku sameeyayna ayay waxay Saudiyaanku isku dayay in arinta boor ay ku qariyaan markaas ayaa loo soo leeyahay ninka asalkiisa waa uu ahaa Turkiga laakiin Turkidu wali xaqiiqdeeda ma aysan ka hadlin ninka asal ahaan halka uu ka soo jeedo way yahay Cabdiqani ayaa waa ku soo laabanaya Salman Cabdiqani ayaa weydiinaya Cabdiqani Soomaaliya ayaynu joognaa waana la soconaa warbaahinta sanado in ay ahayd mid dhibaato ku jirta wariyaha la dilay ayaan halkan ka sheegin jirnay kuwa la dhaawacay kuwa la xiray ka waran saama inta ay wariyannimadaada ay ku sameysay in aad wariye inta safaarad galay la dilay la jarjaray lala yahay in aad warbaahinta aad ka sheegto ciidid shaki kuma jirto in cabsida saxaafadda meel kasto ay joogto ay ku beerayso ama cabsi ay ku beerayso dhanka amaanka wixii ku dhacay Jamaal Khashoggi Jamaal Khashoggi ciidida waxa ka horeeyay saddex maalmood ka hor ama laba maalin ka hor intaan la dilin sidoo kale la dilay lana kufsaday wariye gabar ahayd oo la yiraahdo ama magaceeda la oran jiray Victoria Mirnova oo u dhalatay Bulgaria waxay ugu dambeysay toddoba wariye oo qaarada Yurub lagu dilay toddoba wariye oo qaarada Yurub lagu dilay ayay ugu dambeysay sadankii September ayaa la kufsaday Victoria lana dilay Bulgaria ayaa u dhalatay laguna dilay marka sheekadeeda waxa daboolay aad baa loo hadli lahaa oo runtii loo dabageli lahaa laakiin sheekadeedu wax daboolay waxay tahay sheekadan ka dambeysay ee Jamaal Khashoggi isagana mar uu galay qunsuliyadda Saudiiga ee Turkiga ku leeyahay la waayay kadibna la cadeeyay in la dilay cabsida saxaafadda wajahaysa meel kasoo ay joogto ayaan qayb ka nahay anagu weyn wajahaysa waayo waxa dareemi kartaa marka isbabardhig loo sameeyo Soomaali maanta xaalad ay ku jirto iyo wadamada soo koraya si guud marka loo fiiriyo xaaladda ay ku jirto amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wadamada aad u jeedo inay horumarka gaareen dhan walba sida saxaafadda loola dhaqmayo hadii maanta Turkiga iyo Yurub oo xaaladahooda aan la socon sida ay yihiin wariyashiisa si tacadda loo geysanayo sidee noqon kartaa wadamada kale ee soo koraya ayaa ay tahay su'aasha uu isweydiinayo wariye kasta oo ku nool wadan ay wali xaaladiisu tahay mid soo kabanaysa Soomaaliya maanta saxaafaddu marka si loo fiiriyo horumar badan baa jira marka si loo fiiriyo waxaa jira xurriyadul qowl baa si u jira marka haddana cabsidi ma aha mid meesha ka maran way Salman wariyasha waxa jiray cadaadis fara badan in dawladaha lagu saaro in xurriyadul qowlka ay ilaaliyaan wariyasha amaankooda la ilaaliyo hadiiba ay dhacday in wariyahaas iyo wariyasha uu Cabdiqani sheegay toddobada ah ee qaarada Yurub lagu dilay haddana soo lama dhigi karo arintu Soomaaliya iyo wadamada Afrika waxay noqon doontaa waxyaabo iska basiida in wariye la dilo hadiiba wadamadii hore u maray dimuqraadiyadda sheeganayay wariyashii lagu dilay aadiyad waa sida uu sheegay saaxiibkay arinta ku saabsan wariyasha Soomaaliya marka la barbardhigo wariye weyn oo Washington Post uu shaqeeyo in uu galay saf qunsuliyadiisa qunsuliyadda waddankiisa lagu dhaxdilo kuwa Soomaaliya xaqiiq joogan waxa la soconaa Soomaaliya marka wariyashu inay ku shaqeynayaan marxalad aad u adag ay ku shaqeynayaan ay inay u dhaxeeyaan kooxo ishaaya ama ha noqoto dowlad shabaab ganacsato team kale in ay dhaxdaas ay ku jiraan marka laysma weydiinayo qofka wariyaha Soomaaliga ah maanta wariye Soomaaliyeed oo wariyasha kamid ah ka howlgala wadanka gudihiisa maanta markuu arin dabagalo ama dabagal uu ku sameeyo waxa laga yaabaa arintaasi isagoo natiijadeeda uusan gaarin wariyaha in la dilo ama markuu natiijadeedii uu keeno bulshada uu soo bandhigo wariyahaas inuu noqdo target inuu noqdo
waxa jawriyaan far badan jiro oo waad ogtahay Soomaali gar ahaan magaalada Muqdisho oo runtii shaqo culus hayay oo arimahan ama cases culus oo xitaa la dhihi karo wariyasha qaar ee adduunka ma aysan sameyn ay dabagal xoogan sameeyay hadana baqay ayagoo haysan facility ayagoo haysan tobarkii ayagoo haysan dhaqaalihii iyo goobaha il wareedyadii waxa xogtan ay keenay laakiin ayagoo naftooda biimeynaya inay hawshan ay galaan marka iswaydiin ma mudna wari weyn oo wadan dhaqaale leh ka soo jeeda wadan horumarsan ka yimid hadana qonsuladiisa asagoo tagay lagu dhex dilay si arxan daraa qof binaadana loo dilay waa dareemi kartaa marka kuwa Afrika halkii ay taagan yihiin marka way yahay Salman way guriyaha iyo dilkiisa hadaan u nimaadno dawladda Saudiigu ma isku wada raacsan tahay ayaa isleedahay in wariyahaas la dilo oo way ogeed shilkiisa mise shakhsi ayaa fuliyay sida wararka qaar ay sheegayaan sida Maxamed bin Salman oo kale oo ah dhaxal sugaha oo uu si shakhsiyana isaga wax uga sheegi jiray runtii marka laga hadlayo sirdoonka ama Turkiga iyo waxyaalaha ay soo bandhigayaan iyo adduunka falcelintoodii kala gidisan qaabka ay u hadlayaan waxa muuqanaysa ama codadka lahayd qaarkood sida warbaahinta gudaha Turkiga ay xusayaan in ay dawladda Saudiiga gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salman oo arintan lug weyn u kulahaa oo la socday waa dareemi kartaa shakhsiyaad ku dhawaa asaga inay oo laba diyaar oo jada inay soo qaataan oo private jada ama gaar ah inay soo qaataan ay soo degaan ay soo baxaan meel ay tagaan waa wax la isla ogyahay hadaan la isla ogaan lahayn marka su'aalaha uu madaxweynuhu Turkiga uu hor dhigay ay jawaab ka bixin lahayeen hadii aysan arintan aysan la isla ogaan lahayn meedka ayay soo bandhigi lahayeen runtii marka waxa muuqanaysa waxa aysan ogeyn sirdoonka Saudiiga oo hormuud u yahay ninkan Maxamed bin Salman in uu aysan ninkan uusan ku dhihin lahayn falkan ama dhibaatadan Allah u naxariiste Jamal marka waxa sidoo dhinaca kale marka laga eegana waxa xusid mudan in boqorka dalkaasi boqor Salman uusan ba mararka qaar dadka qaar ay hadalhayaan dadka arimaha siyaasadda bariga dhexe tahliiliya waxa sheegay in uusan waran bakay in arintan suuragal inay tahay waxana taas cadeynaysa sida madaxda uga falceliyeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May iyo madaxweyne Erdogan khudbadiisii ugu dambeysay uu kaga hadlay arinka in boqorka aysan dhaliil farabadan loo jeedinayn laakiin waa yahay Cabdiqani waxduu shaqo ka dhacaysa dhaxal sugaha Maxamed bin Salman waa yahay Cabdiqani arintan su'aashaan weydiiyay Salman ayaan rabaa inaan kala ku weydiyo arintan Saudiigu ma isku raacsan yihiin mise hal shakhsi ayaa wata sida ninka la xusay magaciisa Maxamed bin Salman runtii ciididow markii la fiiriyo ama dadka wax tahliiliya warbaahinta lagu qorayna waxa aad loo hadalaya in dilkan ay ka dambeysay dawladda Saudiiga si guud markii la yiraahdo si gaar ah waxa la leeyahay dhaxal sugaha bin Salman Maxamed bin Salman oo runtii Jamal aha qof aad uga soo horjeeda su'aalaha isbeddelay waxa kamid ah sida Salman uu sheegayba rag la ogyahay ama magacyada qaar la sheegay inay aad ugu dhawaayeen Maxamed bin Salman inay baxeen qaateen diyaarada gaar ah tageen Turkiga qunsuliyadii tageen 30 daqiiqo ka hor ay warbaahinta qaar ay dadu sheegayaan inay galeen qunsuliyadda ama nin waxa jira magciisa dad maxaasusta Mustafa Liiraado oo runtii dharkii Jamal Khashoggi uu watay markii qunsuliyadda Saudiiga uu galayay la baxay isagoo wata dharkiisi ayuu wata dharkii Jamal ayaa uu soo gashay ninka marka sawirada iyo muqaalada soo bandhigayo waxay ku tusayaan isaga oo qunsuliyadda galaya 30 daqiiqo ka hor inta uu san qunsuliyadda imaanin Jamal Khashoggi waxa uu wataa dharkii Jamal markii hore ninka markuu galay waxa uu wataa shaati buluug ah iyo sarwaal kale oo jeans ah marka uu baxayo adana Jamal oo imaaday 30 daqiiqo kadib arintu ay dhacday sida ay u dhacday lama oga midka Jamal meelna ilaa hadda lagu ma sheego in la dilay sawir cad ah oo waa la xaqiijiyay ninkansa waxa uu qunsuliyadda ka baxay hadana kaamirooyinka qarsoon ay qabteen isagoo ku labisan dharkii Jamal Khashoggi marka laga reebo kaba waxa uu wataa okiyalki Jamal Khashoggi joogsinaa ama muraayadaha indhaha laga shito waxa uu wataa jaakadkii iyo shaatigii Jamal Khashoggi uu watay sarwaalkii buu wataa haasaate waxa aad la calaamaynayaa oo muuqda in kabihii ay kala bedelan yihiin xitaa garkii Jamal Khashoggi waxa uu eegayaa uu ku dhagsaday oo gar ahaan runtii uu soo ekeysi aad buu soo ekeysi dhirrahan iyo runtii shakhsiyad ahaan dad isku eeg waa ay ahaayeen Jamal iyo Mustafa markii la yiraahdo su'aalaha is weydiinaya ka mid tahay Maxamed bin Salman ayaa su'aalaha ugu badan ku socdaan tusaale ahaan dadka hadalada siyaasiyiinta fasiraa waxay leeyihiin
qodobadii madaxweyne Erdogan uu ka jeediyay mar baarlamaanka mar Turkiga qayb kamid ah waxa uu kaga hadlay in boqorka Saudiiga Salman uu yahay aad u wanaagsan taas oo macnaheedu ay tahay in boqorku waxba ka ogeyn hasa ahaatay la tuhmayo in Maxamed bin Salman am boqorka wiilkiisa aad runta arintan wax uga ogeyay su'aalahan isaga ay ku socdaan ka dhaxgalay ma jiraan warar xalay soo baxay oo sheegaya in boqorka Saudiiga Salman uu ka fiirsanayo dhaxal sugaha Maxamed bin Salman inuu ku wareejiyo dhaxalka een wararkaas ciidido runtii dad ba qoraya hasa ahaatay Maxamed Saudiiga imaaday waxa dadka qoraya waxay tahay waxaan uga dhigayaan bin Salman makuwin kara dhaxaltinimada arinta Jamal Khashoggi inuu dhaxlo xilkan dad badan markaba falanqeynay waxay leeyihiin waxay u dhawdahay inuu waayo kadib falcelinta wali socota ee dunida ka imaaneysa waxaan rabaa inuu kugu daro waqtiga wana kulaaliya awgi culudka ama wiilka uu dhalay Jamal Khashoggi ee la yiraahdo Salah Khashoggi een uu tuuciga uu joogay ka hor dilka aabihi sida la sheegay lama ogolayn inuu dalka ka baxo hasaate markii aabihi la dilay la waayay la dilay la xaqiijiyay Saudi ka hadleen hadana waxaa la kulmay dhaxal suuha iyo boqorka intaba dhaxal suuha Saudi Maxamed bin Salman iyo boqor Salman inta way la kulmeen way ugu tacsiideen sawirada muuqanaya ciidida waxay ahaayeen Salah oo aan faraxsanayn runtii runtiina filjignaan amniga meesha ay ka jirto maantana wararkeenna duhur wax ku baxay waxay ahayd in Salah Khashoggi uu baxay dalka Mareykanka marka wax kasta ayaa isbedeli kara marka la yiraahdo dhaxaltooyada Saudiiga wayahay Salman ayaan u imaanaya Salman wariyo waa la dili jiray wax walbana waa dhici jireen qaarada Yurub iyo caalamkaba maxaad is leedahay arintan sida maxaa u weynayay oo warbaahinta caalamka iyo dawladaha ugu waaweyn dunida iyo arin diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u kacsan oo u heersareysa uga dhigaad is leedahay taasi waxa dhigi karnaa in dilalkii hore ee wariyash loo geysan jiray wuxuu kaga duwan yahay dhan walba consulate dhexdeeda oo xasanad leh in qof wariye oo wadankiisa inuu gudaha u galo la dilo hadana si arxan daraa loo dilo meedkiisa aan la helin taasi ayaan dhigi karnaa waa midda ugu horeysa oo ay ugu kaga gadisan yahay dilkan dilalkii hore ee wariyash loo geystay ama wariyash loo geysan jiray waxana kalifaysa haatan in xitaa safaaradaha iyo qunsuliyadaha ku yaala macaalamka dhan in sharciga xasaanadeen in xitaa dib loogu laaban karo ayaa cadeynaysa in markaasi awood ay u yeelan karaan dal walba qunsuliyadiisa marka falalka noocan oo kale ay ka dhacayaan in uu awood u yeesho inuu gudaha loo galo wararka Turkidu la hadalhay waxa ka mid ah markuu falkan dhacay xitaa way la socdeen Suudaanka Turkiga laakiin awood ma aysan u lahayn inay gudaha u galaan marka waxaan dhigi karnaa marka dilkan in sidaan loo bunbuniyo oo xitaa Saudiiga shir weyn oo arimaha maalgashiga uu lahaa ay dalalkii ku martay qaaday ay tagi waayaan hub far badan oo Mareykanka iibsan lahaa ama uu ka iibsan lahaa Ingiriiska uu ka iibsan lahaa xitaa dib loo dhigo in shakhsiyaadkii falkan geystay dalku galkii Mareykanka iyo waliba Ingiriiska laga joojiyay laga kansalo guud ahaanba waxaan dhigi karnaa waxa soo dadajinaysa qof muwaadin ah oo asagoo dalkiisii ama warqado uu rabo qunsuliyadiisa uu galay haddana la waayay oo xitaa mirxiis aan la arkin oo si arxan dar ah loo dilay marka wuxuu kaga duwan yahay dilalkii hore kuwa kale qof marka wadada la wariyay la dilo ama la toogto waxaan leeyahay koox noocaas ah dishay koox argagixis ah dishay wax noocaas ku geeriyooday ayaa la jiray laakiin dil wakiil ugu horeey dil noocan oo kala qof saxufi ah qunsuliyadiisa galo waxa sida kale la yaab leh kelimadii tawxiidka oo qunsuliyada ka banbanaayo oo dalalka islaamka xitaa arintan ay aad ugu caraysiisay in nin muslim ah oo sunni ah in uu dalkiisii qunsuliyada wadankiisa u galaadan kelimadii tawxiidka calanka meesha ka banbanaayo gudaheeda lagu jirdilo haddana la googooyo asagoo dhan wayay Salman waqtigoonahaya ogeed Salman qiyaastaada ugu dambeysa adoo soo koobaya maxaad is leedahay arintan way ku dambeyn doontaa walaa arintan waxay ku dambeyn doontaa in ugu dambeyntii Suudaanka Turkiga uu soo bandhigi doono ninkan meedkiisa
suuudigana oo arintan oo ku fashilmay sidoo hore loo sheegay oo ku sii fashilmi doono oo beentiisa ama waxyaalaha uu sheegay ay ka dib laga dabtiga doono maadaama cadeymo faran badan ay hayaan Turkiga oo codadkaasi aan ku sheegay ay kamid tahay iyo waliba muuqaal kale oo marba in la soo bandhigayo waxaad ogtahay marba muuqaal la soo bandhigayo ay soo bandhigayaan kiyada ugu dambeeyay markay boorka soo dagaayeen ay ahayd kii ugu dambeeyay midka kale waxa ka sii dambeeyay gaariga ugu dambeeyay baarkinka looga tagay ahayd bulacadaha la qodayo goobaha kale oo keemaha oo Belgrade iyo Yulva meelahaas oo baaritaan uu ka socdo Turkiyada waa la soo bandhigi doonaa marka Suudiga ugu dambeyntii sida la hadal hayo siyaasiyiinta arrimaha bariga dhex ka faalooda ama waxay sheegayaan in Suudiga arintan uu galay waxa uuna kaga badbaadi karaa boqorka in isku shaandheyn xoogan lagu sameeyo boqortooyada sidoo kale waxa odayga uu sameeyay ama Maxamed Salmaan arintaba soo baxday wuxuu isku shaandheyn ku sameeyay laamaha amalaanta sirdoonka ee dalka Saudi Arabia laakiin wiil arinta ma isan degin awadeysiisa ninka hadda wiilka uu dhalay kushoq joos Mareykanka tagay Turkiga arimaha uu soo shaacbixin doonaa markuu halkaas isagu hadli doonaa familkiisi ayuu halkaas markuu kula kulmo saxaafadu la hadli doonaa waxa uu halkaas kula kulmay dhibaatooyinka meesha ka jiray marka arinta waxa ku dambayn doonta ugu dambeyntii Suudiga in mas'uuliyadda uu si rasmi ah u qaato hadda qayb kamid oo qaatay wuu cadeeyay inuu dilka geystay laakiin marka ugu dambeysa wuu cadeeyay doonaa in ayagu ay ka dambeeyeen aad iyo aad u mahadsantahay Salmaan Jamaal Saciid ee wariye Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Turkiga magaalada Istanbul kana tirsan TV ga Universal iyo sidoo kale Cabdi Qani Cabdullaahi Ibrahim oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ay kuwaasi ahaayeen oo maanta martigu uu ahaa barnaamijka kulanka wariyaha oo aynu uga hadlaynay dilkii wariyaha dalka Saudiga Jamaal Khashoggi anigu waxa idiin barnaamijka idiin soo saaray in la socodsiinayo tan kulanti dambe waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo وريتهاي ورباهي سوحا ليلي وورا اللباب ليلي